رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد قدوميها الدقمدة مدها حريرك هايدها حانت دورها الدقمدة قدوميها هوانك صلاة دينتا عقاشا أقويها الندى معلمين تا أرضلا دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب مركو روحان مهد علينيا القدومية الدقمدة ورنتي أهنين دانيارا أقويهن فرفران دانكو لنا رنتي ساحير لها وحبادنا كاقبتي كاوياشا دغالها إساقو رنتي كفة كيريو إنقو هرمريو وحبرشالة iyo isbitaalada aad baa uma has aad baa uma hadlinaya iyo ciidamada qalabka sidaysida ee amniga ay u sugeen runtu waxa idin sheegayaa hadaan amni lahaysan waxbarasho ma shaqaynayso gudoomiyaha iyo tiimkiisana waan uma hadlinaya waxaan kaloo uma hadlinaya macallimiinta Somtech maamulka iyo macallimiintaba oo runtii waqti badan geliyay si ay u soo saaraan dad waxtar leh ee degmadan iyo guud ahaan dalka aad baan uma hadlinaya ayagana mudanayaal iyo marwooyin waxaa farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee quruxda badan oo runtii ardaydan wajiyada qurxoon lagu soo saaray anoo og waxtar inay ugu yeelan doonaan gobolkan Gedo oo runtii waxbarashada aada ugu hooseeyo iyo guud ahaan dalkaba runtii waxbarashadu inay leedahay waxtar qofka bini'aadamka u leedahay waxaa ogaanaysaa markii lagu yiraahdo war maxaa taqaanaa haddii ay noqon lahayd farsamada gacanta iyo aqoon guud baa haddii ay ahaan lahayd si aad naftaada ugu horumariso ama ugu yaraan markii aad qurbaha tagto oo aadan aqoonin luuqadii marka ama border ka gudbaysid ama airport aad ka dalto lagu yiraahdo going where you're from lagu yiraahdo intiiba aadan aqoonin aadan ka jawaabi karin markaasaad waxaad leedahay alla ilaahay intii aad direen maxaad wax u baran weyday waxa weeyaan hadda waa ku intifaaci lahayd waxbaad ku qabsan lahayd marka waxaan ku dardaarmayaa qof kasta hadda waxaan idin sheegayaa waxbarashada horta sidaaba lagama weynaado qof kastana waxaan kula dardaarmayaa inuu waxbarto ha weynaado ha yaraado konton jir ha ahaado waa arteen ardada u fadhiisatay imtixaanka qaybo ka mid ah secondaryga soomaaliya dad konton jirraha ku jiray oo secondaryga ka baxayeen ee jaamacadana aadi balna waa shaqo tagayaan marka waxbarashada sidaaba lagama weynaado ha la barto mana la dhameeyo waxbarashada in allaale intii aa faa'iidaysan karto waa la faa'iidaystaa tan kale waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa wax la maalgeliya ama la maalgashto waxa ugu wanaagsan waa aqoonta fadlan aqoonta ha la maalgeliyo dal horumari haddaad aragto dad aqoon lahaa horumariyey dad dib u dhacay ama gobol dib u dhacayna haddaad aragtid dadkiisa liita waxbarashadiisa liidata marka waxaan kula dardaarmayaa dadka si guud in waalidiinta waalidiinta ay maal gashtaan dhalinyarada iyo qof kasta oo danaynaya in uu waxbarto si macnaha naftiisa iyo dalkiisaba uu horumar u gaaro gudoomiyaha haweenka sida ay sheegtay gobolkan xuquuq badan baa ka maqan runtii waa dayacan yahay sidiisa banaanba dowladda federaalka soomaaliya wasiirkiisa waxbarashada iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii gudoomiyaha wasiirka waxbarashada ay baaq u dirtay anna waa ku sii ayadayaa fadlan xuquuqda gobolkan uu leeyahay gobollada kaloo la mid yahay ha la siiyo si macnaha looga baxo sababtoo ah jahligu hadduu uu ziyaado waxaa imaanayso amni darro waxaa imaanayso gobolka inuu dib u dhaco si macnaha dad badan aan u soo saarno fadlan xuquuqdiisana ha la siiyo minxooyinka la bixinayo ee dibadaha waxbarashada lagu aadana qoondooyinka uu leeyahayna fadlan dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si toosa inay gobolka Gedo u keento aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.